ستان هوسبيتال وا اسبيتال عصب او لغاغا فوري دقمدا حمر ججب اي قول كبنادر سيدا اركيسا اسبيتال كواكان وا اسبيتال وين وددان مركا كسولي حتى دقدا او ادسو اددان كان ايو بون ددان ايضا وا اسبيتال عالمي اهو اسبيتال اكهيلي ستامان اذي قيدي بلشد اي اوباناي دقمدا حمر ججب وحي اوباناد اسبيتال كاستان maanta waa la fur waa arkaysaa wuxuu shaqeeyaa 24 saacadood wax walbo adeeg bulsho aad adiga ugu baahneed oo caafimaadkaada quseeyo diyaar ayay kugu yihiin Astan Hospital 24 saac waa furan yahay haween iyo maalo uu shaqeynaa xilli walbo xaalad emergency ku qabsato waa la soo xiriiri kartaa ama waa iman kartaa hadda waxa galayna gudaha Astan Hospital hadda waxa gudaha u soo galay Astan Hospital oo ku qabanaya adeegyada caafimaadka aad u baahneed hospital adeegyada akeles waxa qayb ka ah dhaqtarka haweenka dhaqtarka caruurta dhaqtarka ilkaha dhaqtarka urku jirka iyo sidoo kale sheebaara casri ah oo aad iyo aad adiga ugu bageysid waxa kale oo helaysa tilalka cagaarshooga waa u jeeda sheebaarada sidoo kale ilkahaada hadaa u baahanta in lagu xiro waa diyaar dhaqtarka caruurta diyaar uu kugu yahay sidoo kale dhaqtarka urku jirta inta waa diyaar Astan Hospital oo lagaaga furay degmada Xamar Jajab waxay ku qabanaysaa adeeg caafimaad oo degmo kale ah u aadi lahayd adiga oo jooga degmada Xamar Jajabna meel kale ha aadin oo Astan ah kaas xawe qiimo dhimisa jirto isbitaalka Astan ee Xamar Jajab qaybtiisa ilkaha waaye hadda doonaysa ilkahaada in lagu dhaqo lagu xiro lagu qurxiyo waa qiimo dhimis soo dhow waa ku leeyahay ana hadda waa ka faa'iideysanaya dhammaan ummada Soomaaliyeed oo xaalaya meel walba joogtaan ku soo dhawaada Astan Hospital bilicdan iyo quruxda aad arkayso meel kale ma ahan waa isbitaalka caalamiga ee Astan oo lagaaga furay degmada Xamar Jajab dhaqtarka ilkaha oo ku sameynaya beerista ilkaha buuxinta ilkaha dhaqista ilkaha iyo sidoo kale xirista ilkaha Astan Hospital ka helaysa sheebaar caalami ah waa ku diyaar kombiyuutarka ultrasound waa ku diyaar dhaqtarka caruurta dhaqtarka haweenka iyo sidoo kale dhaqtarka urku jirka dhamaanba waxa ka helaysa Astan Hospital oo aad iyo aad lagu soo dhaweynayo dhaqaatiir khibrad sare u leh sheebaar casri ah waxaana lagaaga furay degmada Xamar Jajab isla ka soo horjeedka degmada Xamar Jajab bilicda iyo quruxda aad arkaysaan waa isbitaalka caalamiga takhasusiga ee Astan Hospital wixii faahfaahin dheeri kala soo xiray lambarada shaashadda kaaga muuqdo ilka xirista waa qiimo dhimis yaa lagaaga hormaray.